Assalamu alaikum. I am back, Daniro. So do other. Manti wa update. Update ki manti wala so da sahbi. Al manti update ki best 21. Ola ga update green e. Ola update green e. E football wala so si day, Daniro. Han rajenia ina so da update green son tontan. Sida no update green sa wada update green son tontan. Insha Allah sahbi. Hadi laya hai. Hadi ad wada tan. Android or Samsung. Ama wah Android shoka tagno. Wahad wada taba. Waxaad soo update gareysanaysaa Play Store-ka ayaad tagaysaa. Play Store-ka markaad tagto, Best 21 ayaad ku qoreysaa ama Best 2022 ku qoreysaa. Then kidib uu ku soo baxayaa. Haddii ku dhaho laga ma helo wadankan oo ku dhaho unavailable is this app is not available in your country, haddii ku dhaho waxa sameeyneysaa clear data soo marineysaa Chrome-ka. Then kidib VPN ayaad furaneysaa. Inta markii aad sameeyso oo VPN furto clear data aad tirado ku soo laabaneysaa magaci ayaa ku qoreysaa. Then kidib update ayuu ku soo qori doonaa insha Allah. Aniga hadda waxa wataa iPhone kana macnaha waxa uu yaqaanaa system ah no update uma baahna macnaha clear data iyo waxyaabo nooca iyo in la furo VPN uma baahna. Waa ka hormarsan yahay xagga Android-ka ama system ahaan uu hormarsan yahay. Marka dhalinyaro aniga waxa idigu tusayaa iPhone-kayga idigu tusayaa App Store wax la yiraahdo anigu leenahay meesha aad kaleedihin Play Store. Soo marka dhalinyaro waxa sameynaynaa waxa qoreynaa base local atiku baa qoreynaa si qof walba ugu fududaato magacaan inuu qoro. E-football waa qori karnaa laakiin base local atiku. Okay, already wuxuu soo qoray e-football time 2022 arkaysan fila open uu dhahooyaa. Dan kadib gudaha u galaa open ma dhahaa intaa taabanaya. Inta markii aad taabto gudaha si toos ugu geynaa wuxuu leeyahay update. Waad update gareysan kartaa e-football. Waa la soo sii daayay update-kii macnaha dhalinyaro. Update-kii ugu dambeyn waa la soo sii daayay. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysato tan update gareysan doontaan. Update ayaad leedihin dhalinyaro. Update markaad daataan sida tan ayuu dib u hagaagi doonaa. Sida tan ayuu u soconayaa insha Allah. Avantena fila. Update markaad dhahdaan. Haa, update-kii ku jira. Okay, update markii aad dhahdaan update-kan wuu dhamaanayaa. Dan kidib update-kan wuxuu qaadanayaa muddo adiga qof walba iyo netkiisa ku xiran tahay. Wi-Fi-gaada ayuu ku xiran tahay. Wi-Fi-gaada ayuu ku xiran tahay saaxiib. Wi-Fi-gaada ama data-da aad isticmaalaysid ee update ku xiran yahay. Marka aad sugeysaa, waxa macnaha jiro oo in isla ogaataan muhiim ay tahay. Waxa jira application-ka markuu is update gareeyo oo sidaan iska dhigo eFootball 22 uu idii soo qoro. Marka hore Best 21 ayuu soo qori doonaa. Dan kadib wuxuu soo qori doonaa eFootball 22 ayuu soo qori doonaa. Markaas uu update gareysmo kadib wuxuu idii leeyahay file. Waxa jira additional file la dhahayo dheeri ah. Waa bashqadii version 1.10 dii bashqadii ugu horreysay ee ahayd ayuu wadayaa macnaha muddo 30 daqiiqo iyo wax ka badan. Marka dulqaadkeeda muuji insha Allah waydi update gareysmi doontaa insha Allah saaxiibyaal. Waxaan idin leeyahay laga wada faa'iidaysta update-kii ugu dambeyn waa la soo sii daayay. Goodbye Daniro, video-ga noo like gareeya. Majala say look the DVD taqa chikarba stan ke gafiri tagali la da I just wanna party we had a blast what a soba shari make a party rock.